الرحمن الرحيم قدوميها بارلمانكا ورد قلبك قدومي كحيرينكا قدوميها محكمة الصرة حراليها جود أمنا قولها وسيرة حل دبعنا بارلمانكا ورد قلبك شرفت له قدوميها قبلك قدوميها عاصمة دا سراكيشة إذا ماذا قرب كسيدا بعد صحافة دا إيا دمان انت كسو قرب كشي مناسبة دا آيات كأو قالي قاة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام مدن قدومية مدن يالي مروين waxaan markii hore halka arbaan uga mahadceliyo baarlamaanka dawladda galmudug afartii kalfadhi ay soo shaqeeyeen shaqadii ay u qabteen dadka iyo dalka iyo siday u guteen waajibaadkoodii runtii baarlamaanka waxay qaateen kaalin laba ilaawaan ah markay guteen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa waxay ka qayb qaateen dhammaan hawlihii kale ee ka socday galmudug hadday tahay dhinaca difaaca iyo la dagaalanka cadowga argagixisada hadday tahay dib u heshiisiinta hadday tahay dhismayaasha golayaasha deegaanka hadday tahay inay tagaan deegaan doorashooyinkii oo xaalad kasta iyo duruuf kasta oo ay ku sugan yihiin deegaanada iyo deegaan doorashooyinkii ay la qaybsadaan bulshada meel walbana ay kala howlgalayeen dhammaan hay-adaha dowladda howlaha ay hayaan baarlamaanka waxaan usoo jeedinayaa ammaan runtii waajibaadkooda inay guteen ka ballaaran oo ay ku shaqeeyeen qaab weliba aada iyo aada u sarreeya runtii maantay sharaf bay noo wada tahay inaan kala soo qayb galo kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka dowladda galmudug fadhigiisii koowaad mudane guddoomiye mudane yaal iyo marweyn waxaan mar kale aada iyo aada aan ugu bogaadinayaa baarlamaanka sida ay u meel mariyeen shuruuc sida haddaba guddoomiyu ka dhawaajiyey badan oo ay hay-adaha dowladda galmudug maanta leeyihiin sharciyo ay ku shaqeeyaan oo si sharciya ku soo maray proceskii iyo jidkii loo baahnaa baarlamaankuna ay u ahaayeen lafdhabar iyagoo dadaal badanna ku baxshay kay xukuumaddu ku keentay kadib maantay hay-adaha dowladda inta la tiriyey waxay leeyihiin shuruuc ay ku shaqeeyaan iyo sharci ay ku shaqeeyaan waxaa iyaduna dhici doonta insha allah hay-adaha kalena in la dhammaystiro dhammaan shuruucda ay ku shaqeyn lahaayeen intaas kadib haddaanu meelo dhowra muhiima isleeyahay iskortaago marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo arrimaha abaaraha mudane guddoomiye mudane yaal iyo marweyn sidaa la wada socono waddanka waxaa guud ahaan soomaaliya ku dhiftay abaar baahsan kadib markii ilaa laba xilli roobaad ay baaqatay ama aan la helin abaartaas oo saameynteeda ku leh saameyn ku yeelatay shacabweynaha reer galmudug waxaan rabaa halkaa inaan runti baaq uga diro dhammaan hay-adaha gargaarka cid walba oo gacan ka geysan karta abaartaas in ay gurmadkeeda iyo dadaalkeeda intii hore in ka badan maanta loo baahan yahay weliba xaaladdu ay mooddo inay ka sii darayso
oo ay sii adkaanayso saameynta abaartu ay yeelatay. Waxaan sidoo kale halkaa inaan rabaa baaq ugu diro dhammaan dadka reer Galgudug dal iyo dowlad meel ay joogaan inaan idhaahdo walaalayaal caawiya oo gargaara walaalaha kale ee dhiban ee abaartaasi ay u geysatay dhibaatada ba-an. Wixii maanta la heli karo walaal kasta waxaan ka codsanaynaa inuu la qaybsado walaalkiisa dhibaataysan oo aan heli karin inta isagu u heli karo. Waana shay diiniya, waana shay dhaqankeenna suuban u nafarayo. Arrintaas waxaan aada iyo aada u adkeynaynaa in la isu gurmado, la isu gargaaro. Gargaarna waxaa ugu fiican midka ay Soomaalidu isgargaarto. Ilaahayna waa baryaynaa wax lagu kaaftoomo oo abaarta looga baxo oo dhibkaa naga qaada alla subxaanahu watacaala baan na siin kara. Taana waxaan ilaa ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob qeyr qaba na siiyo oo barwaaqadiisa ilaahay subxaanahu watacaala noogu deeqo. Intaas abaarahan rabaa naga baxo mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo barweyn. Xaaladaha guud ee dalka sidaa naan warbixin kala qaadano iyadana waxaa la socotaan dhinaca amniga markii la yidhaahdo Galgudug maraaxil ay soo martay haddana meel bay joogtaa. Amniga kooxaha argagixisada ah waxay isku dayeen inay dhibaato u geystaan oo ay weeraro qorshaysan iyo dhibaato ay soo maleeyeen ku soo qaadeen oo aan kala go' lahayn deegaano badan oo Galgudug. Sidoo kale kooxo u gaar ah Galgudug oon dalka la qabin iyaguna waa jireen wadogtiin oo isku dayay inay amniga iyo dowladnimada qalqal geliyaan. Ilaahay fadligiis cadowgii argagixisadaha iyo kooxihii sharci darrada ku doonayay intaba Galgudug iyadoo dowlad iyo shacabba gacmaad haysata ayay ka guuleysatay. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.